يعني الشركة ما شركي لبعض اللي هو قبناي سيدي بلانتو إيه شركينا عدو مصر وماليات مركا وحا قصب أه كما تلات وكويا شو مركا شركة أنا كما تلات كمالهين قف نغو متلايو يو قف نوفر ليانا مجرتو عيد هاد عنا قعون سو وكيلاني إن شركة اسمه قيب كشانا مجرتو سوف تاسان هو ديدني عنو عدديني إن شركة اسقيب كأهل دولة دا فدرال كالصوماليا مياني شركة نكو عزومين مي محيط هاي صوبتا مركا waxa ka horeeyay inay nagu casmiinto waxa ka horeeyo in la fuliyo heshiisadii shirkan lagu qaban lahaa oo aan ku wada heshiinay wasaaradda oqafta arimaha diinta ee dawladda federaalka marka sida darteed ee shirka heshiis lagu ma aha qabashadiisi iyo suumaatinkiisa shirku waa shir hal dhinacna loo qabanayo markii hore ma waxa jiray khilaaf u dhaxeeyay labada wasaaradood ee dawladda federaalka iyo dawlad goboleedka koonfur galbeed wasaaradda oqafta arimaha diinta dawladda xubnaha ka dawladda federaalka iyo wasaaradda oqafta arimaha diinta federaalka waligood ma shaqeynin sumay maalin ma wada shaqeynin markii ugu horeeyay oo kulan aan wada qaadanay laba jeer ay ahaayeen labada jeerna de shirarkii lagu heshiiyay wixii lagu heshiiyay intaba ma fulin wasaaradda oqafta saadarteed marka waxaan heshiis ku nahay oo maanta ay wasaaraddu qabanayso oo heshiis ku nahay ma jirto ma jiraan culimada diin ka socda deegaanada koonfur galbeed ma jira xubno culimo ah oo ka socda deegaanadiina oo shirkan ku sugan haba yaraatay maya waana naga soo dirsanay oo wakiil naga naqan karana ma jirto cid magaca koonfur galbeed ku hadli kartana ma jirto cid looga wakiil shirkaas inay ka qayb gashana ma jirto waxaa jira shirkan lacayn ah oo dhacay sanadkii hore ma ka qayb gashan shirkaas waa laga qayb galay waxaa laga rabay shirkan waa shir sanadla ah wixii lagu heshiiyay oo culimadan qarashka la gelinayo la keenayo laga wada hadlo in la fuliyo sanadka soo socda ma fulin haba yaraatee wixii lagu heshiiyay sanadkii hore marka ummada ma la ajaraya oo maxay tahay wax dadka isugu keenayo hadda hadii wixii kan ka horeeyay lagu heshiiyay aan la fulin waxaad xustay in aadan wali wax wada shaqeyn isugu imaanin wasaaradda oqafta arrimaha diinta dawladda dhexe iyo tan koonfur galbeed imikana waxaad ka dhawaajisay shirkii hore inaad ka qayb gasheen marka labada hadal sidee isku qaban karaan wasiir walaalow waxaan ku yiri annaga muddada aniga aan joogo shaqsiyan wasaaradda waa wax kooban wasiirkii iga horreeyey ee shirkii shirkan wadatashiga culimada soomaaliyeed inoogu qayb galay qodobadii lagu heshiiyey shira waxaa ka dambeeyey 25 Febraayo wasiirka aan la qaadanay si wada shaqeynta wasaaradaha ee loo kor joogteeyo shaqadana loo maaragtay loo hubiyo wixii lagu heshiiyey wixii qabsoomay iyo wixii dhiman marka haba yaraatee wax ka qabsoomay wixii lagu heshiiyey ma jiraan sabab aan hadda ugu soo qayb galnama balaa marka maxaa ugu wacanbaad is leedahay in wasaaraddiina lala soo xiriiri waayo waxaa la weydiinaa wasaaraddii oqafta arrimaha diinta federaalka go'aama ayaa shirkan ka soo bixi doona madaxweynihii soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaana ka qayb galay furitaankiisa go'aamada ka soo baxa shirkan dhankiina maxay kaga dhigan tahay madaxweynaha wuxuu madaxweyne u yahay dowladda federaalka soomaaliyeed dhammaan dowlada iyo dowladaha xubnaha ka ah isagaa laga rabaa wasaaradihiisii inuu maaragtay maadaama xukuumaddii ay tahay fulinta waxa la fulinayo ay yihiin waxa dowladda federaalka maaragtay higsigeedii yoolkeeda uu yahay meesha la rabo oo laga fulinayana waa wasaaradaha ee dowlad goboleedyada wasaaradii uu u hikmaday haddii ay wasaaradihii kale inkirtay madaxweynaha isagaa laga rabaa inuu la yimaado qorshe kale oo lagu fulin karo qorshihiisa siyaasadeed ee culimada ku aadan in qofkii fuli lahaa inuu la yimaado waxaan ku su'aalay go'aamada ka soo bixi doona shirkan ma ka dhaqangeli doonaan koonfur galbeed lama qusay marka dhaqangeli doona insha allah waa maxay fariintaad dirayso fariinteedu ugu dambeysa waxay noqonaysaa shirkan ee loogu talagalay qarashka intaas laag dowladda federaalka ay bixinayso inay dib u eegis ku sameeyso haddii ay u dhayihiin guud ahaan culimada soomaaliyeed iyo haddii kale shirkan uma dhama culimadii uma dhama wasaaradihii uma dhama dadkii loogu talagalay dhammaantoodii marka siduu ugu dhaqangalaa shir hal dhinac ah oo hal shaqsiya wato waayahay shabeelle waxay ku weydiinaysaa wasiirka wasaaradda diinta ee oqafta ee xukuumadda federaalka soomaaliya sheekh mukhtaar rowe mansuur jagada dowladda uu ka haya marka laga soo tago deegaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa koonfur galbeed soomaaliya ma dhici karaysaa arrimo kale oo aanba ahayn dhinaca dowladda federaalka oo shaqsiyad ahaan wasiirka iyo dhankiina aad u kala tirsanaysaan ama khilaafaad hoose oo aanu dadka fahamsiisnayn walaalow annaga iyo wasiirka waxaan nahay dad saaxiibaa
oo wada hadla oo wada shaqeey oo ma aragtay oo wada hadla oo wixii ay u baahan yihiin ka wada hadla laakiin waxa aan isku fahmi weynay waa shaqadii iyo sidii ma aragtay habraaceedii loo fulin lahaa marka ma qusayso wax la yiraahdo deegaankiisa iyo isqabqabsiga inta ma qusayso anaga wixii shaqada oo institutionka sharciga ina siinaya dawlad ahaan ayaan ka rabnaa dawladda federaalka inay ma aragtay een wadadeedii noo marto waa intaas uun insha Allah hadii Ilaahay raali ka noqdo aadan u mahadsantaa shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.